markale qoyskan waxay wajahayaan murugo iyo xanuunka geerida maadaama laba maalin ka hor ay aaseen wiilkoodii Xamse Cabdow maantana ay aasayaan Axmed Cabdow oo labaduba walaalo ahaa cadaalad la'aan tiiraanyo iyo xanuun daran ayaa laga dheehan karaa qoyskan maadaama toddobaad gudihiisa laba wiil ay waayeen welina aysan cadaalad helin halkan iga dambeeya waxa lagu aasayaa Allah u naxariistay Axmed Cabdow Axmed waxana laba maalin ka hor aan uga soo qayb galnay aaska Xamse Cabdow Axmed oo walaal ahaa labaduba waxa lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xilli la doonayay in laga dhaco agabyo ay wateen oo mobeela ah iyo mootooyin xilligaasi ay wateen marxuumintan Allah u naxariistay eheladoodu weli ma helin wax cadaalada waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan ma jirto maamulka degmada Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir cid la soo xiriirtay oo wax ka qabatay arintan ay ka cabanayaan ee dilka lagu geystay labadooda wiil hooyo iftin oo aan ku wareysanay guriga tacsidu ay ka jirto waxa ay dalbatay inay cadaalad u hesho wiilasheeda waxana ay ummada Soomaaliyeed ay weydiisatay in laga gacan siiyo korinta caruurtii ay ka tageen oo ilaa toddoba gaaraya qaar ka midna caloosha lagu wado nin walba horta maalintiisa u dhimaha laakiin xaq daro jirto xaq daro xaq daro wax ay helayaan male dad ay wax ka galabsadeen male ilmo iska xoosay ahaayeen oo shaqaysayaan alxamdulillah shukr rabbil caalamiin dad wili wad ma gardaraysanin wacnin wax ka sheegi kara male waa laga ogyahay labada xaafadood xaafad ah hadda aan deganahay iyo midtaas kaloo xaafadaas xaafaday ku dhashteen waa ilmo la yaqaan oo Kaaraan lagu dhalay waa ilmaheega ilmo dulmi suubiha ma ahan ilmo dad wax ka galaay ma ahan alxamdulillah shukr rabbil caalamiin cadaalad cadaalad wax ay noo qabteen male waa yimideen walaxayna wareysteen waa iska naqdeen wax ay noo qabteen male ilaaha sugaynaa dowlad caadil ah oo ummadan dadka ka qabata allah noo keeno wax kaloon sheegayna male haa labada wiil midna saddex cunug ka tagay kan weyn kan yarna laba cunug ka tagay alxamdulillah haddana uura loo leeyahay kan yar labada cunug loo hayo oo maanta la duugay allaha u naxariistay marxuum Axmed Cabdow oo ahaa wiil dhallinyaraa noloshana han sare kale ayaa u geeriyooday dhaawac habeenkii sabtida koox burcad ah ay ugu geysteen xaafadda Diikow ee degmada Kaaraan halkaas oo ay sidoo kalena ku dileen walaalkii Xamse allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala hawa kiishaano xaqoodana rabbiga hadda la saartaano marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed cidna idiima maqna ceelna idiima qodna maanta dhibkan anigu i gaaray caruurteedii la laayay beri waxay ku socotaa ninka igu xiga beri dambe waxay kusii socotaa kan igu kusii xiga waxay noqdeen wax silsila ah marka ummadda waxaan leeyahay ilaahay ka baqa rabbigii idin abuurtay subxaana wa tacaala tala saarta dowladda Soomaaliya waaxaha amniga degmada Kaaraan siday geerida inoo dhacday ilaa ay hadda wax jawaab ah kama hayno waxaan ognahay Axmed iyo Xamse cid dishi inay degmada Kaaraan ay ku dhex nool yihiin muuqaalada hore aan u duunay horey ay u arkeen muuqaalkan ay si arki doonaan Xamse iyo Axmed iyo anaga waxaa naga dhib badan idinka naga dhib badan dhiigii Ilaahay ma qarsoomo Xamse iyo Axmed waxaan khirayaa inay yihiin dad ahlu jana ah cadaalad dowladda Soomaaliya kama sugi doono dad anaga naga horreeyay dhibaatooyinkan oo kale loo geystay cadaalad waayeen dowladdu waa u jeeda arrintan dhacday inayna ka daboolatay arrin cad oo loo jeedo si ay u dhacday qaabkii waxaan inay obada ogyihiin maamul gobolka Banaadir dowladda dhexe maamulka degmada Kaaraan kulli cid ka hadashay ama cid oo ka tacsiyeysay ama cid baartan ku sameysa ma lahan maanta dad ishigeel ay adalahay iyo maxallahay iyo baykaimad adalahay ra-iisul wasaaraha waxay u maalahay xaafadeed iyo madaxweynaha way i tacsiye lahayn laakiin anaga dhishiga ma qabi baykaimad ma qabi cideedana kama dhalan cid oo macnaha oo gagaayal maahan laakiin haddii cidii gagaayal aha lahayn guriga lagu imaalahay cadaalad darada ee waddanka jirta kamid tahay marka maamul gobolka Banaadir waa la socoyaa waa og yahay waa ka warhayaan wareysiga kan ka horreeya waa og yihiin degmada Kaaraan wax ka socdo waxa inaa lagu daboolnaa kulliin waa fahmi kartiin inta ifirsanaysna ogtahay anagana waa ogahay ilaahayna waa ogyahay
إلهي عدالة أساك سوى أنا دولت عدالة سوى ماي ما ملقول مناد عدالة سوى ماي ما ملقول دقمد كارن عدالة سوى إلهي عدالة سوى نفل بوهد من إيسا وغالك يدر هذا الدوكتي مثل كلمان ده الدوكتي قوالك بنادر مدحوينها إزوزارها دمانتو دقمد كارن دمانتو دوحان إلهي إني عدالة أصول دعيان لوضان ويل أوميشان لغو دوغو من ندرة لدوغو من نماتة لدوغي مركو حان إلهي دولة دهوسي وإني أرنتان سفيا عودة بقالان ما دام بيدت كان ضد هو يسن إهين وإني حقه ذي هلان ولال كينا أحمد عبدو أوكو مغادير أحمد حبيبي معالين وين أيو أها أو حبدن الفجيري وما شاء الله أها هدن والد لي دادا ديلين حق دري هو ديلين مرك إلهي وحن كرجين هنا إنو دادك حقود ووصوق هادو أي إلهي كرجين هنا قبري آن كفوغين هالكي لغواسي ولالكي حمسي oo ah qabuuraha Muqdisho ayaa gabal dhicii maanta isagana lagu aasay si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.